waxay ahayd koob ciyaareed ka gadisan hab ciyaareedkii hore ee ka dhici jiray gegida kubadda cagta ee Dala Stadium. Ciyaar xamaasadeeda iyo xiiseeda gaarka ah wadatay ayaa waxay isku wajahay kooxaha ka kalarsoomi iyo kooxda Daife. Koobka tartanka bisha Rabadaan oo soo soconaya muddo ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Cerigaba, waxaana gabagabadii koobkaasi isugu soo haray labada kooxood ee kala ah kalarsoomi iyo kooxda Daife, iyadoo labada kooxoodba halkaasi ku soo bandhigeen ciyaar wanaag hase yeeshay. Waxaa guusha koobkaasi antay kooxda kalarsoom, waxaana daawashada koobkaasi ka soo qaybgalay boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Cerigaabo oo kala taageersanaa labada kooxood ee ciyaartu dhex maraysay, kuwaasi oo xiise iyo xamaasadba u hayay intay ciyaartu socotay. Waxaa iyaguna ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Cerigaabo, taliyaha qaybta booliiska Sanaag, mas-uuliyiin kale. koobkan wuxuu soo socday bishii barakaysnayd, waana ciyaartii kama dambaysay maanta labada kooxood dhex maraysay. Waxaana ku guuleysatay kooxda Kaah la yiraahdo Kalarsoom bay ku ciyaaraysay magaceeda. Mar labaad hambalyaan u dirayaa, waxaan kaloo hambalyo u dirayaa kooxdii labaad ee kaalinta labaad soo gashay. Ciyaaradu ayaa aad u qurux badan iyana soo bandhigtay. Halkan waxaa ka dhacday ciyaar qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, laba tiim oo adag isku kulmeen. Guushii waxay ku raacday tiimka Kaah. Haddaan nahay shirkadda Asli Maydi, cidda koobka qaada awalba waxaan u ballan qaadnay inaan ku casumayno Hargeysa. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha booliska gobolka Sanaag, gaashaale sare Axmed Sacuud Giigaroor, oo dhalinyarada ku ammaanay intii koobkan uu socday sida wanaagsan ay u ilaaliyeen nabadgelyada. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa kooxda guuleysatay ee magaceedu maaha Kalarsoomi iyo kooxda kaleba Samsam Group. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo, labadiinaba waad guuleysateen koob qurux badan, ciyaar qurux badan ayaad soo bandhigteen. Waxaan kale u mahadcelinayaa daawadayaasha sharafta leh ee sida nabadgelyada maxaan ku dhahdaa spirit kale uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay idinkuna waad mahadsan tihiin. Runtii waxa Ilaahay loogu mahadiyaa inuu koobkii si nabadgelya inoogu soo dhammaaday iyadoo wax dhibaatay ka dhicin. Waxaan leeyahay guuleysta halkaas aan horoga sii wadno. Gabagabadiina waxa halkaasi hadalka isaga dabamaray maayorka degmada Cerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro, oo hambalyeeyay kooxda guusha raacday iyo kooxdii kale ee laga guuleystayba. Halka kalesa ka ciyaareysay aad iyo aad baan idin mahadinaynaa, aad baan u mahadsantihiin nabadgelyada iyo ciyaar wanaagga iyo laba tiimoo adag inaad tiin baan qiraynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad guul keeni doontaan gobolka Sanaag oo ku guuleysatay koobkii Ramadaanta. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan waa ciyaar, waa barmadow iyo barcad, maaha mar walba inaad doonto inaad guuleysato. Waad guuleysan kartaa, waana lagaa guursan karaa. Waxaase laakiin in laga reeban xanaaqaya cadhada. Waxaan idinku hambalyeynaynaa ciyaartaa muujiseen wanaageeda, deganaanshaheeda. Arrintuna waxay ku fiican tahay, waa intaasaynu kala sii dhawaanayno gobolladii la tagno, waynu guuleysanaynaa insha allah, se laakiin aan ilaalino akhlaaqdeenna iyo asluubteenna. Gunaanadkii tartan ciyaareedkani waxaa halkaasi kooxda Kaah Kalarsoom oo iyadu koobka ku guuleysatay lagu guddoonsiiyey koobkii. Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Telefishinka Caalamiga ee BC24 TV, Cerigaabo.